kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan. Jariiradda caanka ee New York Times ayaa wareysi la yeelatay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin oo soo bandhigay xog fara badan oo ka duwan tan uu Netanyahu iyo kooxdiisu ay iibinaysay lixdii bilood iyo barkii dagaalka uu ka socday Gaza. Israa'iil jariiradda laftigeeda ayaa wareysi la yeelatay sargaal hore uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kaas oo sheegay ururka Xamaas inay leeyihiin awood, adkaysi iyo weliba dhaqaale ay haystaan ay ku dagaalamaan. Dagaalkii Iran iyo Israa'iil oo wejiyo kala yeeshay ayaanu qaybta dhexe ugu tegi doonaa haddii aan la yiraahdo. Qaybta u dambeysana waxaa ku daawan doontaan Ilhaan Cumar oo si adag ugaga hadashay xaaladda Gaza ka taagan iyo tacdiidaha loo geysanayo shacabka barmageedada. Waa 23 bisha afraad daawadayaal 2024. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay marka hore, jariiradda New York Times ayaa wareysi la yeelatay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin oo xogwal u ah xaaladda dagaalku meesha uu marayo, oo magacooda ka gaabsaday in la sheego. Waxa ayna sheegeen in haatan waqooyiga marinka Gaza ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo ka tirsan ururka Xamaas oo hubaysan. Waxaa xusid mudan meeshaanu ahayd meeshii waqooyiga Gaza, meeshii ugu horreysay ee ururka ay Israa'iil ay soo gashay markii dagaalkii uu qarxay 7-dii bishii Oktoobar. In badan ay ku celceliyeen in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen oo maamulkeeda ay haystaan. Haatan ayagii ayaa isku markhaati furaya oo la arrintu sidaas maahane. Kumanaan kun oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa haatan ku sugan waqooyiga marinka Gaza. 2,000 maaha, 3,000 maahan. Mid ka mid ah warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay qoreysaa inay ka badan yihiin 5,000, waana tirada aan arkay, laakiin 10,000 ayay askartaanu ay sheegtay ama saraakiishaanu ay sheegeen inay ku sugan yihiin waqooyiga marinka Gaza. Mid ka mid ah saraakiisha la wareystay ayaa sheegay inay aad u adag tahay in dagaalka ururka Xamaas lagula jiro la soo afjaro, una qaadanaya sannadyo aad iyo aad u fara badan. Hadalkan ayaan hadda ka hor isagoo kale halkan ka baahinay. Bil iyo bar ka hor waxaana muuqata arrintaasu inay tahay arrin biyo kama dhibcaana ama la isku raacsan yahay oo isha soo taraysa Xamaas inay laga takhaluso oo si degdega looga takhaluso inaysan sahlanayn ayay markhaati ka yihiin ama marag furayaan mas-uuliyiinta la wareystay. Douglas London nin la yiraahdo oo horey u ahaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay hoggaanka sare ee ururka Xamaas inay ku dhuumaaleysanayaan godadka ku yaala marinka Gaza aysanna aad sahlanayn in godadka laga gungaaro. Asagoo assessmentigu sameeyey, asagoo hadalkiisa sii wataayo, intaas waxa uu ku daray Xamaas in completely la baabi'iyo, inaysan ahayn lagu Xamaas in completely la baabi'iyo, gebi ahaanba in Xamaas la baabi'iyo oo culil military keliya lagu baabiiyo suurtagal maha, ayuu yiri. Netanyahuna waxa uu yiri waa baabi'inayaa, waanu soo socnaa. Hadalkiisa asagoo sii wata, Douglas London ayaa intaas waxa uu ku daray ra-iisul wasaaraha waxa uu ku guul daraystay, ayuu yiri Netanyahu, ayuu ula jeedaayay labadii waxyaalada hortabinta u lahaa labadiibeen uu ku guul daraystay, oo wuxuu isku xirayaa inuusan fulinin waxa uu ballan qaaday oo ahayd xabad qori caradeed baa kusoo deysanaya dadka laga haysto, Xamaasna waa baabiinaya oo ma aysan suurtagelinin. Horeyna wuxuu kuusoo yiri Xamaas culid military keliya loogama guuleysan karo. Markaad ereyada isku dhufsatid, waxaa kuusoo baxay fikirkaaga Saliimka hoos nagula wadaag. Waxa uu kaloo ka waramay tanalada dhulka hoosiisa ku yaala Xamaas inay haystaan markaas taanad ku filan oo muddo dheer ay ku noolaanayaan. Warar kale ayaa sheegaya dhinaca Masar in looga soo daadgureynayo hub iyo raashin fara badan oo markaas u sahlaya inay muddo dheer ku noolaadaan dhulka hoostiisa, halkaas oo ay markaas ku haystaan waxay u baahnaayeen oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Douglas London oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray waxa uu yiri ururka Xamaas marka aan qiimeyn ku sameeyey, ayuu yiri, oo si fiican aan u daraaseeyey, waxa ii muuqata, ayuu yiri, inay leeyihiin capability, awood inay leeyihiin ayaa ii muuqata, ayuu yiri. 1, 2, waxa uu yiri waxay leeyihiin resilient, adkaysi ayay leeyihiin, oo ma ahan dad jilicsan, waa dad adkaysi leh. 3, waxa uu yiri waxa ay haystaan funding, dhaqaale ayay haystaan markaas, oo dhaqaaluhu wax fara badan buu ku sahlaya. Intaasoo kaliya ugama harin daawadayaal, wuxuu yiri waxaa intaasoo dheer waxaa jira
dad aad iyo fara badan oo queue dheer ugu jira ama safaf dheer dheer ugu jira ayaga laftigooda ayuu yiri in ay markaas ay beeca siiyaan ururka Hamas oo ay xubin ka noqdaan. Waxaase la yaab leh ayuu yiri ayagoo arkaya dhaawaca, dhimashada, burburka, khasaaraha iyo nafta dadka dhimanaya ee gudaha marinka Gaza. haddana dadkaanu weli inay jidka kusoo jiraan oo ay leeyihiin waxaanu doonaynaa ururka Hamas inaanu xubin ka noqono oo markaas aynu saxiixino ayaan doonaynaa, ayuu yiri Douglas London oo ah xubin hore oo CIA-da hore uga tirsanayd ayaa saas oranaya. awood bay leeyihiin, adkaysi bay leeyihiin, dhaqaalay haystaan, askar fara badana saf bay ugu soo jirtaa. waxaad ku dhufsataa kuwii hore Israa'iiliyiinta barnaamijka ku bilownay oo yiri kumanaankun ayaa haatan Gaza ku nool. sawir ayaad ka qaadanaysaa waxa ay mas-uuliyiintan ayagu markaa ay sawirayaan sawirka ka qaadatay, fadlan hoos nugula wadaag. Douglas oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray ururka Hamas in ay haatan, ayuu yiri, in markaas dagaalku marka uu dhamaado, ayuu yiri, Gaza ka socda, they will most likely, waxay u badan tahay, ayuu yiri, oo loo badinayaa inay noqon doonaan awoodda ka talin doonta Gaza, ayuu yiri. awoodda Gaza ka talin doonta Hamas ayay noqonayaan, inkastoo muddo dheer ay ku qaadanayso in ay markaas awooddooda iyo culuddooda milatari dib u yeglaalaan, haddana awoodda la qiyaasayo inay ka talin doonto Gaza ayaga weeye. su'aal daawadayaal, haddii xubintan CIA-da ka tirsan ay sidaas u hadlayso oo qiyaastiisa iyo khibraddiisa uu leeyahay Hamas waxay u badan tahay inay Gaza kusoo noqdaan oo ka taliyaan, Israa'iiliyiintii inay leeyihiin waqooyigii waa shan kun joogta, Rafax lama teginin, koonfurta iyo Rafax lama aadinin weli, laakiin waxaa muuqata inay ciidamo badan halkaas joogaan, Rafax inay kuwo kale joogaan ayaa la sheegayaa, tiradooda aan loo sheeginin. haddaba markaad waxaa isku dhufatin waxaad arkaysaa dad kale dagaalka Netanyahu hadaf iyo ujeedo uu ka lahaa ma jirto, ee dagaalka qaad keliya unbay ka ahayn ayaa natiijada isu keenaysaa. maxaa yeelay 34 kun oo Falastiiniyiin oo 75% ubad iyo caruur iyo berbageeda ayaa la laayay, Gaza waa la burburiyey, caalamkii waa ku fadeexoobay, yoolashiisii labada ahaa ee asaga uu dhigtay midna kuma uusan guuleysanin. ujeedadii in Xamaasna weli awood iyo waxay leeyihiin karti ay ku dagaalamaan iyo adkaysi iyo dhaqaalo sida siyaasadu ay sheegtay, haddaba ujeedada dagaalku waa maxay ayaa la isweydiinayaa. ra'yigiina iyadana xagga hoose kaaliskaarag waa yahay. waxa uu kaloo intaas ku daray Douglas, waxa uu yiri culidda ka talin doonta Gaza ayaga ayay u badan yihiin, ayuu yiri, waxaanu la soconaa reer galbeedku inay wacad ku mareen inaysan abid Gaza ka talin doonin ururka Hamas. Netanyahuna uu yiri that's no go zone weeyaan, oo arrin aan suurtagal ahayn weeye, oo kama seexan karno Hamas oo Gaza ka talinaya. Hamasna waxay leeyihiin waa dhulkeeni, meel looma socono, halkaan annaga ka talinayna. yaa ku dambayn doona last word idinkuna ila wadaaga taasna waayahay. waxa uu yiri Douglas London, waxa uu yiri waxaa jira, ayuu yiri, loss of life oo dhinaca Hamasa oo haddii inama ay diriraan dhaawac iyo dhimasho iyo khasaare inta way soo gaaraysaa. intaas oo ayuu sheegay inay Hamas soo gaareen oo dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare ah ay soo gaareen, laakiin waxa uu sheegay weli inay dagaalamayaan, ayna cudud militari leeyihiin loogihiinna. intaana daawadayaal, ihaan cumar u gudagelinin, waana soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. mar kale, subax wanaagsan Soomaali Maxamedey, waayahay. wararkii Iran ay qaaday 13-kii bisha Oktoobar, bishan haatan ku jirno ee Abriil, bishan haatan ku jirno Abriil 2024-ka, ayaa khubarada military oo ka faalloonaysa waxa ay ku qiyaaseen marka waxa ay ku qiyaasayaan weerarkaas mid la mid ah Israa'iil inaysan arkinin muddo dheer in ay Iran ku dhiirato inay dhulkeeda weerar ka soo qaado oo aysan isticmaalin kooxaha gacansaarka leh oo keliyana. waxa ay ka turjumaysaa, ayay yiraahdeen, Iran meesha ay ka taagan tahay gobolka iyo weliba caalamka oo ay doonayso markaas inay Iran ismuujiso buladeeda militarina ay soo bandhigtay, ayna u bareertay wax kasta oo markaas lagula kaco. waxa ayna tusisay, ayay leeyihiin, caalamka gaar ahaan bariga dhexe albaab horey u xirnaa inay Iran jebisay oo ahaa Israa'iil lama weerari karo buladeeda militari, qalabkeeda sirdoonka, qalabkeeda kahortaga, waxaasoo dhan waxay tusay, ay yiraahdeen, in albaabkaas uu haatan furan yahay. Iraaniyiintuna gudahooda iyo warbaahintooda markaad akhridin waxa ay leeyihiin jiilal fara badan oo soo socda ayaa loogaga sheekeynayaa annagu inaanu weerarnay Israa'iil oo gurigoodii ku weerarnay.
oo ayagu waxay u arkaan gudaha Iran gudaheeda waxay u arkaan guul weyn oo soo hoyatay in albaabkaas jabiyeen way hadawad yar haatan ilaan umar ilaan umar ayaa ka hadlay dibadbaxa ka socda jaamacadaha dalka Mareykanka qaar ka mid ah taas oo gabadheeda lagu xiray ee dibadbax ay ka qayb qaadanaysay iskuuladana looga jaamacadaha lagu hakiyay waxbarashadoodii waxay tiri waxa la xiraya arday ayaa la xirxiraya ayay tiri si nabadgelyo marka uu dibadbaxay oo ayagu muujinayay dareenkooda iyo shucuurtooda ka dhan weerarada lixaad kale ee arxan la'aanta ee markaas israa'iiliyiintu ay ka wadaan marinka Gaza hase yeeshee waxay tiri arrintii waji cusub oo kale ayay yeelatay oo dhalinyaradan dibadbaxaysa aysan marnaba filanaynin taasoo ay tiri waxa isqabsaday ayay tiri gebi ahaanba dalka oo dhan dibadbaxya ayaa isqabsaday موجرية solidarity with the Palestinians قرب استاق رب أه أو فلسطينيين تلو تاجيريو شعورته ذا يكون موجريا لأن يرضو مركي أردت أن قبل قايمين اسمع يسأل الله يتري إلا أي هلكس أي جارية أو أرنتي حتى وابل أرتي أو أرن وحلاق قبل كرو ما هرو وأرن فرح كم بحبي وحي أنت قدرت إلى هن عمر هذا الكيدسي ودي وحي تلو حن أروج شخصي هن أذي هذا قفر أحسن هاي the type of solidarity for the Palestinians taageerada noocaan oo kala ah ee lala garab taagan yahay shacabka reer Falastiin ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tiri oo shakhsi ahaan ayaan ugu faraxsanahay Ilhan Umar tiri in dulidu ay kacday oo Falastiin la taageerayo oo garab la siinayo oo jaamacadihii ardayda ay kacayaan dawadeen xusuusin taariikhda intay noognahay meel kasta oo kacdo shacab uu ka bilowdo dhalinyarada garowdeenka inta badan way guuleystaan marar ay guul dareysaan waa jiraan laakiin dhalinyaro haday kacdo iskuulada laga kaco jaamacadaha laga kaco bulshadu ay rarka inay iska rogto ay damacdo waa waxa madax kasta oo caalamka cabsida ugu weyn qaban weeye in gudaha loogaga kaco in badan way seexan karaan madaxdu haday ka baqanayaan dibadda weerar oo kaga imaanaya oo waxaa jira nidaam iyo difaac iyo ciidamo ayaa jira loo tababaray waxaas laakiin gudaha marka laga kaco oo dhalinyaradu ay kacdo dowladdaasu waa in liqliqanayo oo kale waxaad u malaynaysaa dhalinyarada soomaaliyeed ee dal iyo dabad joogta hadday mar qura isqabsan lahaayeen oy oran lahaayeen qabyaalo dooni mayno reer hebel dooni mayno calamada xaafada dooni mayno kala qaybsanaan dooni mayno dulley inala dulleysa dooni mayno 15 nina isla meereysanaya cid walba leh hadday joogaan xamar iyo hadday hargeysa joogaan iyo hadday garow joogaan iyo meelaha kaleba oo markaas ayagu awoodii gacanta ku haysta doonayaa shacabkeena inay isku diraan oo yiraahdaan kan waa reehiban iyo tan waa reehiban dooni mayna haddii dhahan waxa xaqiiqa ah in nolosha shacabka Soomaalida ay wax iska bedeli lahaayeen laakiin majority ayaa hurda intee ayagu hurdaana adiga iyo aniga ayaga waa isku keen diraya intaan isku mashquulsanahayna way nala meereysanayaan intaa kasii fikir Ilaan Umar dawdeer waxay tiri anigu aad iyo aad ugu faraxsanahay tiri shakhsi ahaan haatan type of solidarity ama taageerada nooca oo Falastiin loo muujiyay laakiin waxa idin kaga digaya ayay tiri arrintu inaysan noqonin gudaha Mareykanka siyaasadda ka socoto oo aan diirada laga leexinin arrinta dhabta ee la isugu yimid ee in laga dhidhiyo loo baahan yahay ee ah ayay tiri Ilhan Umar xasuuqa ka socda marinka Gaza oo waxa la doonayaa saxaafadda in laga sii jeeso waxa Gaza ka socda waa inaanan isha ka qaadanin ayay tiri waxa Gaza ka socda iyo xaaladda dhabta ee Gaza ka taagan iyo xasuuqa oo arrintu aysan mar walba headline-ka ama news-ka ay number 1 noqoto Gaza iyo waxa ka taagan oo arrinta guduhu aysan noqonin taas oo la doonayo ay dad fara badan qabaan in markaas la doonayo in diirada looga wareejiyo Gaza waxa ka dhacay waliba barnaamijyada halka ay soo deeyeen dad fara badan ay qabaan in markaas la doonayo in Gaza dagaalka Iran iyo Israa'il in caas loo wareejiyo maadaama maxabiista la soo furan waayey dagaalkii lagu riiqday weli uu socdo khasaare labada dhinacba uu jiro taageerada caalamka Israa'il ay lumisay in headline-ka laga bedelo ayaa la doonayay ayay u fura badan qabaan Ilhan Umar waxa ay leedahay waa inaysan licinin in markaas aan iloono waxa Gaza ka dhacay.